الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دادك الصومالية ملك السؤال جوغان السلام يا سلامك قدال ما انت شرف وين اياه أنك كهد له ارنتا كسو ابسان اقوان عصب لو سمي اماد الصوماليات مواضنين تا الصوماليات جمهورية دا كنور يكود انتبه ان أيشان اقوان عصب aarka aqoonsiga ama warqada aqoonsiga o cusub oo jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya ay leedahay muwaadiniinteeda oo dhanna ay ku rajister garaysan yihiin mudan elmadu waxa idiku salaamaya salaantaas kadib maanta waxay inoo tahay maalintaas weyn muwaadin kastoo soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano oo maalintau kaarka qaato aqoonsiga ilaa maalinta u ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyado dhame ay ku dhisnaa doonto aqoonslaaantu dhib badan ayay nagu haysay maanta soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga duruufaha amniga oo dembiyada argagixisada iyo khawaarijtu ay ku galaan dalka haddaan mahaal usoo qaadno baabuura laqariy baabuurkii la qarxiya yaa iska lahay teraaciisa ma naqaano nin khawaarij aho argagixisaa ayaa lacag dirtay qofkii lacagta diratay herideeda waa dhib badan tahay waad og tihiin bangiyadeenna xawaaladaheenna dhaqaalaha dhinaciisa waxa ka haysto dhammaanna waxay u haystaan waxay tahay arrima amniga la xidhiira oo ama dalalkii dibadda ahay ee xawaaladaha laga soo dirayo amnigooda loo baqayo ama dalalka la keenayo amnigooda loo baqayo sidaas daraaddeed arinta haysashada warqad aqoonsi oo heer qaran ah oo la aqoonsan yahayaay amniga ayay waxay u tahay udubdhaxaad sugidda amniga yacnii dhinac walba qofka dembiilaha ah in la aqoonsado haddii qof la qabto la aqoonsado inuu qofkii yahay inuu qof kale yahay haddii qof meyda loo yimaado oo aanan la garanayn wejigiisiin ama maqan yahay xataa marmarka qaar ama shil ku dhacayo dhibaata ay haysato si loo aqoonsado yuu ahaa qofkan marmarka qaarkood ay adkaanayso haddii maxaan ku ihahdaye nin aan soomaali ahayn soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu soomaali yahay midabkeenna umado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool daris nala ah meelo naga fofo ku nool afkuna luqaddana waa la bartaa waa la baran karaa si caadi ah ayaa loo baran karaa laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa soomaali qofkan waa in la helaa marka uu jamhuuriyadda federaalk soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqada aqoonsiga ee jamhuuriyadda qaranka u sito qofkaasi waa muwaadin laakiin haduu doonahanoo ekaado oo af soomaaliga haku hadlo laakiin maalinaa la gaarayaa warqadaas haddaanu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha amnigeena sugistiisa sidaas ayuu muhiim uga yahay yaa khaldan yaa qalloocan yaa waxaysan bangiyadeenna lacagadibada uma diri karaan lacagama mtoos <muchos> looguma soo diri karo waxaa loogu soo diri la adduunyada wixii ay ku heshiisay oo nidaam ahay oo amniga caalamiga amniga ummadaha lagu sugayay ayaa noo dhamaystirnayn waxaa la yiraahdo kyc ama new york customer macmiilkaaga aqoo qof aadan aqoonin hala macaamilin qofaan la aqoon hala macaamilin aoon ha u furin talehon ha siinin basaboor hasiinin shati ha siinin ha u yeenin waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin soomaalia haddaan nahay waa wadada u socota ee dowladnimadeena iyo gob soverein inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa raadraac inuu yeesho qofka musuq maasuqa sameynaya qofka hantida dowladda dhacaya qofka mxuah shaqaalaha dowladda laaluushaya qofka inta ka baxaya dhammaan inuu raadraac leeyahay oo maxaanku iah oo diiwaan gashan yahay mx aha danabaysan yahay digitalizaton wa danabaysan yahay oo la raad raaci karo oo fartiisa hadii la helo ishiisa hadii la helo wejigiisa haddii la helo dhammaan la gaari doono beri in la raad raaco oonidaamka xukunka casriga ah ee danabaysan ee loo yaqaano egovernance afka qalaad lagu yihahdo dadku in aanay meelaha qaarkood aanay u baahan saf inay u soo galaan adeeg ay rabeen oo dadku adeegaasi haddii uu labtob haysto gurigiisa joogo uu ku heli karo adeegaasi asigoo aan safki soo gelin laakiin adeegaasi wuxuu yaqaanaa aqoonsiyuu yaqaanaa aqoonsiu yaqaanaa reer hebel ma yaqaan deegaan hebel ma yaqaan koox hebel ma yaqaano aqoonsiu yaqaanaa aqoonsigaas ayaana haddhow raadraaca yeelanayo oo qofka soomaaliga ee maxaanku irahda adeeggaasi loo qabtay qaadanayo waxa uu ku xirnaanaya aqoonsiga in qofka uu horu maro oo uu la macaamilo nidaamka dawliga ee dalka ka jiro aqoonsigaas wuxuu saaciidayaa qofka in laga aqbalo oo inuu muwaadin soomaaliyeed noqdo kadibna inuu muwaadin caalami a noqdo waxaa sahlaya waxay tahay aqoonsigaas maalintaad aqoonsiga qaadato ee nambarka intaas ka kooban aad qaadato ilaa iyo maalinta aad ka ma dhimanaysahay waa lagu yaqaanaa qof la yaqaanaa taha haddaad dhimato tii rabbi ku timaadane waxaa lagu aqoonsanayaa qof geeriyooday oo dunida ka tegay inaad tahay si walba nolosha casriga ee qardhiga kuw iyo labaatanaad walaalaha soomaaliyeedow meel kastoo aada joogtaan lagama maarmo aqoonsiga aan yeelanno aqoonsiga dhammaanteen aan u soo degdegno inaan aqoonsiga yeelanno oo aan qaadanno yaan laga caajisin yaana ahaanin wax lagugu qasbaya aqoonsiga nolosha casrigaa u baahan si aada muwaadin casri ah oo dunidiisi la socda aad u noqoto دلكي سنة عاون عيو ودلودو أنا فراه كفيق في قيد وأنا أذين إن النقطة أنت أسكدب وحان ربا إن بوجاديو وعن هل كان كأمان وكان عم بلي حكومة ده في ذلك السماء الجود أهانتين آه جار أهان هي أدن شقادس أذيع جس نهيس رنتي مال الله أو دب بدن أو حبك جرين أي كسب اللعبين وعربا إن أم هاد إن أم هاد علي bogaadiyo hambalyeeyo maxaanku irahdaye aan dhiiri geliyo shaqada ay haayaan waa shaqo adag shaqo maanta la bilaabayo inay ku dhiiradaan hore u wadaan adeegana ay baahiyaan oo qofkii meelaan aqoonsi ka qaataan waayo waa gaari waaye meeshii aqoonsiga laga qaadanaya inaanuu dhihin ee qof kastoo soomaaliya ah qaadashada aqoonsiga meel uu gaaro uu tegi karo o muxuu ahay ku waxayo intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud ugu mahadceliyo saaxiibada caalamka ee dowladda soomaaliya ka, ka saaciday in ay hesho service adeegaana inay dadka soomaaliyeed helaan dowladuna ay bixiso wadamo badana ugu kaalmeey waa mahadsan yihin si gaar a waxaan rabaa inaan u magac dhabo dalka walaalaheena ah ee jamhuuriyadda islaamka ee bakistan oo iayadu na saaciday nagu saaciday aqoon qalab maxaanku irahda software oo qarashkooda iyo xoolahooda ku bixiyeen si ummadda soomaaliyeed aqoonsigaas u hesho alanaa walaala yaal waa mahadsantihiin adinkana ajri xasanaan allah idin ka siiyo ummadda soomaaliyeedey adeeggii waa kanae ha ka soo daahina usoo dhaqsada aqoonsigu waa amni aqoonsigu waa dhaqaale aqoonsigu waa adeeg aqoonsigu waa tacliin aqoonsigu waa caafimaad aqoonsigu waa wax kasta oo qofka bini aadamka ee qarnigii koo iy labaatanaad nool ee casriga ah furihii oo waxaasoo dhun uu ku furanayo waay فرآنا سوء استاذ الباب كاحر أو عسله اهدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته